ardaygii helay dhibcihii ugu sarreeyey ardayda iskuullada dowladda ka sameeyey imtixaanka qaran ee KCPE-da deegaanka Faafa ayaa waxaa ballan qaaday waxbarashada iskuulkiisa sare. Xildhibaanka Faafa Mudane Saalax Yacquub oo ka bixinaya qarashaadka tacliinta, Cabdinaasir Maxamed Geed oo imtixaanka ka sameeyey iskuulka hoose dhexe ee Amuma Primary ayaa u mahadceliyey xildhibaanka deeqda waxbarasho u fidiyey. waxaan ahaa ardayda sameeyey intookadan examka KCPE. waxaan ka sameeyey iskuulka Amuma Primary xagga Faafi ayaan ka sameeyey. waxaan keenay 379 ayaan keenay. meeshan maanta waxaan u imaaday inaan maanta u mahad celiyo imbigeena Faafi Saalax Yacquub. ayaan u imaaday maanta inaan meeshan u mahad celiyo. wuu mahadsan yahay Saalax Yacquub oo ii ballan qaaday form 4 inuu iga bixin doono examkan iskuulka high school inuu iga bixin doono, oona hadi ahaan ii guddoonsiiyey lacag 100 kun oo hadi ahaan ii siiyey examkan ku guuleystay inuu ii guddoonsiiyey lacag 100 kun. wuu mahadsan yahay Saalax Yacquub oo kumaa dheer hangool. wuu mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. asaan u imaa maanta inaan meeshan u mahad celiyo. Maxamed Macalin Geedi waa aabaha dhalay Cabdi Naasir. Ma ka soo jeedo marka maanta meeshan faraxdin weyn baa u imaaday. mudanaha wiilkayga oo ku guuleystay iskuulka Amuma ka keenay 390 iyo 80 iyo 79 waa maanta aad ugu faraxsanahay. marka mudanahayna ku magacdheer hankool baan u mahad celinhayaa. wiilkayga yiri ilaa form 4 baa iskuul kaaga bixin, baan u mahad celinhayaa. marka aad baan maanta ugu faraxsan arrin. dhankiisa jiifka magaalada Amuume Cabdi Buno Cabdi ayaa sidoo kale soo dhaweeyey taageerada la siiyey wiilkan oo ka soo jeeda qoys danyara. inaan aan maataan u mahad celinno mudanaheenna mheshimiwa Saalax Yacquub, kadib markaan maqalnay maartay ballanqaadkii u sameeyey Cabdinaasir Maxamed Geedi oo ka mid ah ardayda safarta maad ku samaysay imtixaankii galaas 8 ama primary, kaasoo maad ku guuleystay natiijada 379 maartay max. markaas si awgeed uu mudane maarta uu ballan qaaday inuu tacliinta uu ka bixin doono ilaa iyo form 1 ilaa iyo form 4, hadiyadna uu usoo hadiyey oo usoo hambalyey hadiyadaas oo dhan zawaad oo ah 150 kun oo lacagta Kenya. marka wax aad iyo aad loogu farxo. jiifka Amuma ayaa dhanka kale u mahad celiyey macalinkii iskuulka iyo madaxa waxbarashada deegaanka Faafi Ibrahim Dhaqane oo ah ninka maar tacliinta Faafi u weyn. macalin garaad ku magac dheer, aad buu u mahadsan yahay. dadaal iyo juhd farbadan buu ku bixiyey in maarta iskuullada Faafi sub county ee maarta ay tacliinta ka socoto, asagoo si maarta wanaagsan oo xikmad lahna imtixaanada maarta daadahaynay sidii lagu gaaro natiijo fiican. aad buu mahadsan yahay. marka saddexaad, waxaan u duceynaa, waxaan maarta aan meesha u celinaa macalinkeen mastaha Amuma Primary macalin Haaruun iyo maarta tiimkiisa, maarta macalimiintiis ayako ayakan maarta aad iyo aad ugu soo dadaaleen inay ardayda maanta natiijada fiicanna lagu naaloodo maarta ay soo hiyaan ay sabkaunti fafisiyaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dadaab.